أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد موقع عصبتهاي مع السند. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. على سيدة وانا دي سلامي بعد السلام وحان إذن الله يا حي اسكبه داية توتالي بهوية داتي نعن لا إذن كويا لي أما قنبو يقو قرد باد حيلان تينا اسكتو أما دي شرير تهي مريحان يقولون غليبا إذن والبا ويدين سوك هذي تكتا ورمع إساق إسكا سويريا دارود إسكا سويريا ورهوية حمر إساقال ونغلا أمر والبا إذن كولا حمر ونوالي حمر ونوالي ورمحات كو هاي ستان لما تقول لما تي أخص منا عيوبة نغتين غير إسكا توري هيري دي أما نغدا يوركيني ودمغانا نوانو دان دانو ليغان وكعي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. على سيدة ميديا ولا لي الملو بدوني وسكنتي وإذا والسلام قبل أنت ملو بدوك جوتان ولا لي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقعي وحوى علي حاجي هلا ولا لي الحقن ولا عاصمة دا لندن دلك إنجليزكا وحر ولا لي إلى مانتها كان كسو جيديو وحير أوكو سابسن حولي قرنكا مدحوين فرماجو أو حلكي سلماضي أو مدهل سلا أو حلكسي جو oo maanta xukunka hadii aniga aan ka dego dowlad iga dambeyso ma jireyso waa dagaalama oo ku jiro madaxweyne farmaajo waa maskax caruur madaxweynaha maqtiisa dhamaaday mowge aan la dhahaa mowge ikraantaani hadda dilkeeda dil weydii xataa mowge u dhahaa oo intaasoo muddo intaasoo sanbilooyina oo maqlaayay ikraantaani dilkeeda iyo dhimashadeeda iyo geerideeda iyo afduubkeeda ilaa hadda hal maalin kama soo hadlin ilaa hadda hal maalin kama soo tacsiyenin ilaa hadda hal maalin waalidkii dhalay ikraan taaliil allah u naxariistay adduunyo aakharo qofka markuu nooleen naxariis waa u baahan yahay haddou dhintana waa u baahan yahay ilaahay qur-aanku wuxuu ku yidhi kullu nafsin daa'iqatulmowt thumma ilaynaa turjacuun kullu nafsin daa'iqatulmowt innamaa tuwaffawna ujuurukum yowma alqiyaama faman zuxsiixa an innaari wa udkila aljanna faqad faaza wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur marka ilaahay subxaana wa tacaala diinta uu na baray inaan dadkeena walaalaheen soomaaliyeed ee muslimiinta oo xaqdarada lagu dilaa oo dhiiggooda la banaystay oo maalin walbaba dhiiggooda aan qof u tacsiyeysay qofka mas-uula iyo qofka aan la is-esan jirin oo dowlad isku sheegaan madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday oo mucaaradkana hadda uu rabo in oo diyaaradaha hadda la keenay oo inta muddaa la haystay oo buuq iyo qaylada lagu jiray oo laga sheekeynayay oo dhan wuxuu xirxirinayay duruumkii u xirxirinayay duruumtaasna ha layska ilaaliyo muddo badan aan ka hadalnay marka mucaaradkow waxaa idin sheegaynaa ninkan ninkoo ku tashanay abiy axmed ra-iisul wasaaraha etoobiya addis ababa maanta oo ay ku jirtaa meel uu ka baxu laayahay waa dagaalama u dhowya madaxweyne farmaajona waqtigiisa dhammaadana dabaalka dhoolanka oo waxna maqlin oo waxna arkin marka walaalayaalow waxaa idinku codsaa codkan inaad u soo deysaan ummadda soomaaliyeed madaxweyne farmaajo oo waqtigiisa dhammaaday oo sanad iyo wax la jira inuu sii joogo iyo ka badan brogaraamsaday oo idaacada beena lacag siiyo oo sii sii qoolnira lacag siiyo marka waxaa idinka codsanaa walaalayaalow codkan inaad idaacadeeyi kusoo dartaan hadduu ilaah yiraahdo nimankaa mucaaradkan arrinta u sheegtaan maalin walba dhagahooda ku dhibcinayna annaga ma quusanayno ma ka sabrayno ma ka tanaasulayno annaga nabadaa rabnaa dowladaa rabnaa madaxweyne fiicanaa rabnaa marka walaalayaalow waa idin salaama insha allahu tacaala asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay calan sida miriya daadiyayaashiisa cadadka qur-aankan ku salaamaya waxaanahay hooyo somalilandara joogta magaalada berbera magacaygu waa saafi. Haddaan ra-yigay ka dhibto dhibka xamar haysta waxa uu aabaa oo dhibkaasi kasoo maxanaya waa shaqsi keliya weeye dal iyo dad iyo dunyo midna muu dhaafin. Ubadkii buu iibsaday, badii buu iibsaday, dalkii buu cunay, maalii hanti waxay lahaayeen buu dhacay. Waxaan ku idhaahdaaye iminka rag iyo dumar xasuuqaan u kala aabba yeelin ayuu sameeyey. Eraynin maalinuu ka gensaday, sidii hableyaraaye iskuulka isku soo layn jiray ayuu gooska ku qabsanayaa, wuxuuna samaynayaa sidii uu u qaban lahaa oo u qaarajin lahaa ayuu tadabkeed gelayay. Iminkana siyaasadii iyo wixii doorasho la sheegayay
wuxuu ku wadaa afkembi iyo musqmaasaq ana waxaan oran lahaa nimanka haweeye ee guriga ku xareysan ee mucaaradkiisu sheegaya horta waxa laali waxaa tihiin baa iska yar waxaa laali waxaa tihiin ayaa iska yar caanteynka ma tihi sababtu ku tahay ma waxa garan weydeen intaa kacdaan oo hubkiina qaadataan ninkaa keliya ee dhibka idinku haya gacanta soo qabtaysi soo dhaafiya dayatana masiirkiina ka tashada war wuxuu dhibka ku hayaa waa hawiye wuxuu xasuuqayaa waa hawiye wuxuu dalkoodii baabiinaya waa hawiye wuxuu dhuuniga ka dhiganaya waa hawiye wuxuu dhiiggooda habeenaya maalin cabaya waa hawiye rag iyo dumar mid kasta ha ahaatee idinkoo taagtaagan ayuu diyaarada dusha idinka rusheeya keensada oo nahaab idinka idinka midihi weliba idinla doodaya uleeya ayax baan ku buufiyey ayax baan u keensaday beeraan u keensaday waa caqliga caruurta yaryare ee toban jirada ay garanayaan maxaa idin casilo idinku dhacay too idinkan bar sheeganaya siyaasiyiinta wax garadka waan fadhiga ka kaca assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu cala sida media ku salaamaya boqolkiiba boqol aada baan kugu mahadcelinayaa waxa weeye ikraantaali mise inay dishay mise oo dhan ma dilin saddex nin baa dishay farmaajo fuad iyo hebelferi dadka dee waaba laa yeeshaba dadka dad la leeyahay wey dadkaas dad xuraa maaha dad la leeyahay waa ko waxaa kuu soo haray ra-iisul wasaaraha iimaan la-aanba haysa ninna ma sixin iimaanka alla ka qaaday qofka hadduu iimaan uu lahayn qowl ma laha ilaahay kama cabsanaayo marka qof aan ilaahay ka baqaynin wuxuu doono siisane laakiin asaga iyo caruurtiisa iyo kuwan kale saddexdan kale iyaga iyo caruurtooda ay ka go-antahay waxaas in loogu haray ha u malayni ilaahay dulmiga kama haro kuwa dulmiga samaynaa ilaahay wuu arkaa madaxweynaan ahayna kama saarayso nisaan mas-uul ah kama saarayso labada nin oo nisa mas-uulka ka ah iyo madaxweynaha ilaahay baa la xisaabtamay ilaahay baana ka guud owlaadooda iyo ayaga way gelaysaa ummadda soomaaliyeedna way aragtaa wax ka qarsoon ma leh marka ra-iisul wasaaraha dhabarjabinta uu ku hayo ummadda soomaaliyeed ilaahay baa ka qaban kow waxaa kuu soo haray dowladda qatar annaga dhibaato aan dowladda qatar ahayn nama hayso ummadda soomaaliyeedna kamaba hadashaba dowladda qatar soomaali haddaana waa inaan iska aragnaa oo dowladdaasi dhinaca loogu soo wada jeestaa dowla xun oo daciifa waddankeenna baabeynayso oo iyadaba sakaraad oo waxa ku noolba ay wax yar iska yihiin hadduu ilaahay lacag siiyey ummadday ku baabeynaysaa marka labadan farmaajo iyo muxuu ahaa farmaajo iyo fuad yaasiin waxaa weeye fircoon iyo hamaan weeye labadaa nin marka fircoon iyo hamaanna dee in laiska qabto unbaa ku fiican in indhaha laga fiiriyo ma aha marka ina shakuur cabdiraxmaan cabdishakuur baan dhawd markuu ka hadla arrinta waa arkaysay inta iimaan laabayaalo hadasha cabdikariin iyo baal kale marka aniga magacayga waa cabdikariin xuseen marka walaa waxaan joogaa kismaayo arrinta iyada ah waan wada aragnaa maaha salaad iyo cabdikariin ninka samigiiya oo sida xun usoo hadlay ilaahay waa arkaa iyagana waxaa weeye kursigay danaynayeen iimaan laanba hayso qoorqoorna ummadda galmudug allah ka qabto dhibaato ku hayaa wuu baabi'iyey ummaddaasi wuu isku wada diray dhiiggoodu maalin walba daadayaa ilaahay ha ka qabto marka kulligood waay ka soo baxaysaa ilaahayna xisaabiye weeye ma mooga waxaasi wuu arka marka kuwan nuxuusta allah ka qabto dalka nuxuus weeye waa abaar dalkii wuu gubtay iimaankiiba ka tegey ilaahay baana ka jaasin doona insha allah soomaalina waxaan leeyahay dhinaca ugu soo jeesato iska dhiciya fircoon iyo hamaan insha allah waa idin salaamaya sirta waa idin salaamaya idaacadda idaacadda waa idin salaamaya assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh marka aada baan kugu mahad celinaynaa idaacadda waan la shaqaynaa waxa weeye aada baana u dhegeysanaa idaacaddeenna weeye waan aragnaa dadaalka aad samaynaysay idankana ilaahay idinku garab galo kuwa cadowgaana allah idinka qabto insha allahu biidhnillahi alkariim cala sida media
بقولكي بقول بعد ما سنتين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والله يا الوالد السلامي وعلى سيدي الميديا داد على سيدتي هنا الوالد السلامي السلام كبعدي وحن دي الشيء يا ودن كهلا قبتو فرماجو يروبلة من فرماجو يروبلة ودن كهلا قبتو ومالها ودن ودن كان دتك كنول أو سومالي إيه على قبتو لبدا سنين من دنبيري إيه أو دد ديري وديك مسلم كم قيّن هاي نبت شهادة أساس مير وادنبي وادنبلاوة الله يعني كاس الله كم بقن لكن حساب نقولك أستيس كسلة إكرام تهليل يعني كشال للدلي عبد القادر أفريقيا الله يعني حساب تود نقولك أستيس كسلة فرماجة يتيم كيسة فرماجة يتيم كيسة نقولك أستيس كسلة يس حساب تاسو ما لي ما على أغلق لسيسيس هاي أيانا كهوا سيس أو إلى هاي حساب تيسو أي نقولك بارت تعلمين ee wadanka laga qabto waxaan leeyahay hawiyo isburo isuso baxo midkii baalu leexdana basar wuxuu sheego ku balama dagaalke hawiyo isburo isuso baxo midkii baalu leexdana basar wuxuu sheego ku balama dagaalka لا إله إلا الله يا كوبد كوسقتي مدونا إن شاء الله لكن وحنا هاي نيك لا إله محو هاي تو الله مستعان الله مستعان مية مرة الله ونذقبه غادر ونذقبه الله ونذقبه رب لا يا فرماجو سلام لا فرماجو فهد ياسين الله نذقبته إله ونذقبه إله سامري كقبه إله ودن كقبه إله ملها مساكين كقبه بار حبارة جرتا دات كباك آن يبيرانو لمناي أسر ملايين كرشوا وريسكا الله متقانيده وحد يشاف فاجر واي ومسلم ماهن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته على سيدة ميديا وايد السلامي كليب كليب كوريين اللي مسودين لكن وكوع العلين يانوه مقعي هو اسماعيل الحمد لله كوشين وحان سلامي لمن على سيدة ميديا ينتي اللي قيستة سومالي أنوه هل سؤالا ويدين يا هدي أي تهيب وليبر هير كونفريتكا xildhibaanka la dooranayo waxaan leeyahay farmaajo horta uu soo noqonin waa gacan ku dhigle iyo waxa uu dabada ku wata war maskaxdu ha shaqeeyo war maskaxdu ha shaqeeyo damiirku ha shaqeeyo war ninkan waa meesha uu yimi arsi baan u maleynayaa nin allaale ninkii kasoo horjeeda uu dilayaa igraan tahliilun maaha dad badan baa ku maqan marka anigu waxaan odhan lahaa haddaad tihiin shacabka koonfureed waryaala meel isaga wada taagan ninkan wuxuu samaystay gooxo gaana dadka u laaya shabaab iyo maanta madaxtooyadana lama kala saaro sidaa la yidhi al-shabaab baa kaxaystay igraan tahliil baa ayaa ka dhaba marka wuxuu way isugu maqan yihiin mashiinadana shabaabba u filiya waxaan leeyahay ha la fekero maskaxdu ha shaqeyso damiirku ha shaqeeyo hunguriga iyo shaqaynin sida loo badinayana ninka ra'iisul wasaaraha markii hore waa la taageeray laakiin maanta gadar siduu tagay uu miisto dabeetana maxaa ka galay isaga haddii dhowr milyan la siiyo qofka soomaaliga ah damiirku uu ka dhintaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu calan sida media aad iyo aadan i wada salaamay dhammaan wiilasheena istuudiyoga jooga habeen iyo maalinba noo soo tobiya maadaama qurbi joog aan nahay iyo qulqul joogba naftigooda hadalkiina ku xiran tahay warbaahintiina waxaan la yaabanahay wasiirka warfaafinta miyuu waan toobin isaga ma ey wah dhahayo miyaa oo qoorta kolba qofki wax yar ka sareeya adeegsanaya sidii eygiyo kale midda kale wasiirka warfaafinta dube eygaba dad buu leeyahay eyga aad u jeediin oo socda dad iyo badrooni uu leeyahay asaga dad ma laha miya oo qabta dad qabta miyuuna lahayn canshuurta oo ay cunayaan nimanka reer waqooyiga ah oo dadka ku dhibaayo koonfurta meena xaq darro aysan ka qaadaynin meenan dareen uusan lahayn ma eyba
أيجا أيا جيرا بترونيك عشاني ياي بسيركا ورفافينتا مدد كيسين حتى معيشان وايين وأي أن بتروني لهين ميلن أودالان هواي أنا قوانا قبيسا داد كرير مقدشو ولا على دينا عن شوك تودي وقدو الباشا على عيو لكن إيجا بدروني ولي هاي وزيركا بدروني مالها إيجا كشرف لي إبوسكي سيجا هالجي أورانها إن بدناني سلامة ومدى الصوماليات سيبا ومدى ريل مقدشو أدي أداني سلامة وأنا كبحيسين وأنا كبحيسين سمكة بحسنتيني لكن سمكة مركوني يغدا معدو حاوما لانيا شركة دي سياشان يكودي نيسو نقنسو دارو دا دورهم شيغا ايو محو عيدن او اوكينو اي او دارو دا بدلان ايو جبلان ورهوية كور اسكو قادا نيري كور اسكو قادا كور اسكو قادا كور بعنشور تيني مدنمة المطاي يسان عنشور تيني اي المهيني اي وايلديني iyo hordoonkiini wanaagsana qiimaha lahaa galaalo kale iyo lagu toogta meelaha la og yahay ma fahantay marka yarkan handicap ka ah maayalaha ah oo ad ka dhigateen oo jiran oo buuga aan ogahayna qoray aan fiiriyay adii madaxa ka dhigateen haddana mar labaad ha isku soo celinina qoriyihiina qaata isxureeya marka mar iyo labaad iyo hawiyo isxureeya weeye السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مقعي قوة حسن محمد على سوج وقدل كسويسر لين قارن مقالة جنافة وما سنتهين على سيد ميديا سيداد بلشد اوغو صوبة نكتان مربوع جراسة اوغو صوبة نكتان وما سنتهين ودن كده تفكر كيكا كو سابسان كيس كتران تحليل ايو سياسة دا مدحوينة رئيس الوسارة وانا مسانا حي سياسة صومالي مركز تبوادن لي غفف والباء دن تهدقار كهور مريا انت بدن مركز هربا waxaan amusanahay in ay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu wax kale isku haysteen kiiska Iran taliilna oo qowda maqasho waxaan hawo qaban oo ahaay dantii oo lahayna ninka loo sameeyay ra'iisul wasaaraha sidaana lagu ilaabay kiiska Iran taliil Iran taliil hadii dhamaato loo naxariisto haday nooshayna Ilaahay soo badbaadiyo dad badan oo dhibanayaal ahaan la mid ah oo kaligeed maahan ummada Soomaaliyeed waxaan leeyahay Ilaahay waxa qaba uu keeno laakiin siyaasiyiintu horu inta badan 190 danta hor gaarka ay raadiyaan idinku waxaan maasantiina dadtiin idaacada calaamada media ay Ilaahay ka madoobay wixii ninka la raahdo xumaan ah wixii wanaagana la idin soo idin soo Ilaahay salaam aleekum warahmatullahi wabarakatuh assalaamu aleekum calaamada media waxaan halkan ka salaamayaa calaamada media aad ugu xiranahay maxay tahay ilaahay ku ma darnaadee haduu hadda farmaajo nimankii gabadha Iran tahliil dilay ee xasaarad uu u raadinayo rabay inuu xildhibaano ka dhigiyo ee xildhibaanka 12-aad baan labanka uu ku soo daro waxaad meesha waxaa loo fafadhiyaa maxaa lagu sugaa meesha markuma waxaa lagu sugi waa sugteen tii gabdhihii dabaqeed lagu kufsado laga soo tuuray waa la sugay intii maxay tahay wiilashiin eletri inta loo qaado waraabaha dabacada ay ku feentaane hilbihii niyada ilaayo elektri ilaayo Ethiopia dagirishii ku feeran haysa waraabo wayna ka aarsay ninka wayna ka ciilbagiye hadana wuxuu ku duulay maxay doosmare dad buu ku soo laawaa sugteen hadana galm waxa ku duulay galmudu ku duulaa hadan hirshabeelo ku duulaa ininka raaxo mar xamar leh ku suga بس ديار و ابوستاتين و فيعنتين هرم عاد ايه هولو و انين سميست ايه دوفان ايه دبال ايه نمدي الشباب الشباب هدام مقاشو و الكير كو مطلنا الشباب هدام مقاشو و فرماج فمل كيسا الدون كدامان ايه هدو حي كان نقدان محيط هاي اتاق ايه كان نقدان إلا ايه مرايكن واكاس يددك كدلا ايه إلا ايه ماتو واكاس يددك كدلا ايه ايه قبلي ميديها ايه شوش المحيط هاي كهدلا ايه ilaayo ku madarnaade tiktok ka hadlay qabiilkooda dadku ra difaacanay ee dhahan dadkayga ma difaacan kartid aniga adeerkay ila amaan adeerka naar ahl naarka sharbi yahuudka adduunka laga nacay salaada rabbiga aan dukaneen oo yahuudka islaanka ilaahay laay caruurta laay oo alqaacide alshabaab adduunka waxaan u sheegaa mareykanka maxay tahay yurub norway australia sweden
أول أفضل نمان كان نمر إن نحت اللي روا أرجع كحسه والقاعدة نمان كقدرت كبس كقدرة هنا واعيجا وحدت كلا هنا واعيجا وحنا جعرت هنا دلها هنا واعيجا وحدت كمالك استدلها هي أو ملح صاد وبتواعيجا وقفور دوب دل يدي بدنا جوجنا فرماج أفكي سالا جها يا مهور نمر إن الله البنا يدي بدها تواجر مهور أصو فاريك أهل إلا ما أنت عباتين القاعدة وأيهين أبدونكم ملك استنا وكو تلالي madaxweynaha mareykanka waxa uu baaqayaa dadkaasi inuu nolosha ku qabto gacanta ku soo dhigdhigo soo soo tarxiilo farmaajo ma uu joogo ee keenan farmaajo waxa uu tariyo dadka dibadda ka booteenay ee farmaajo ee difaacan rabaan farmaajo aan difaaca hada adigu dadka difaacan waa ku dilaa dadka dhahay ee gabdhaha islaamada masaakiinta inta dilama dhibaana taa dadka dhahay ama dhibaanima ayaga ku soo dhoofay hawii waakii ku soo qaxshay oo dawada xabada ka soo galshay oo ilaahay ku ma daraa qaxootiga Kenya Kenyan hada maal ku ma ergana haram be ka ta kee soo galay suuqa abaarta kulayna isqaajada lagu tuuqsanay qaaraanka hawiyo xamar laga keenay diyaarad lagu soo saara xaq ba ku dilay caloosha kafuur mareexaanu nag allah ka dhiga halkaama soo har halkaama soo har adeerkin siyaad barana waana dili jiray farmaajana waana dirow haya inaan kala maxay tahay dagaal dadkeen in la laayad ku faraxsan tihiin meeshaan waxaan baaq ugu dirahaya walaashay qaali maxamed gahad qaaligee قال يا سمر عرفت هذا رمح قبرت هذا عدالة وويسي ننكي شلي دادك كوي حرحرنا كاسو فرفريني ما انتوا كاسي اللعقة وقاتي قصرت بالله بس قدر خلاتي خير رابل ما انكو قدر عادي محانكو داي قدر ويجع سوو كلاي ماها ولا يكون مرين ويجع سوو اللي يمت واكاس واجيدا ولا علي قعال سوي تاقيرو انا بواكلا نغمي والشباب لوادواي نمن كان والا اسكقبها الجهاد الاسلام جهاد في سبيل الله هو فرماج اي رابل انك كو جهاد جنده وقرا واي قرقيني نوغو جران مدحتويد نو فرديان والابتوغ وانو هشيين انشورتيني انو قولو لالوشا انشورتيني انو قولو الدلا ebalo sheego weer farmaajo dadkaas si kala jilbaad og loogu madhigar muday qaadahay hooyir waa in odayaasha dhaqanka laga soo galaa hooyir waa in culimadooda laga soo galaa waa in madaxdooda laga soo galaa hooyir hadaad istiraali mahad waa dhinte hawii waad ka adkasta farmaajo caalim mahday dadkan ayaga wada caalim mahdiya ayaga wada ceediida ayaga waa caalim mahdiya nimanka xumo qaniisiinta aad sixirka waraabsanay xabad ku tarimaayaan shaal marka afar talaabood madaxdooda badbaado qaran ay u jirtay rablo waa dadkan ka qaadi haddii gabadheen markaa anaga saddex nimood oo reer ah xasan aan noo xirxirnaayeen afka xabad ka gelin rabnaa gabadhooda intaan soo jijiidna barbaray rabna asan maal cadeey gubi rabna adaan naga qabtay maantana soomaad gabadheen cadaaladu ma diidin oo xasan hadda la soo xirxiray 90 jirna taa aan qarmaad aniga tagtiina la taga gaal jacel samo ma ho farmaajo tago ee rablay faad yasiin ma tagtiina la taga raxabe waxay tirmaar hoob galaasay tiitin boy tar guutada taa ay muuqatay ما دقني ها رحبين وحيت المار هوب جلاسات تيم باي قوت ذا إمو قطعي ما هذا إنك جشينا لقى جلا ما قرتي محتاجين وانا جلب بحها إلى هيك هو مدر مع الفهد ياسين رق منوية هي حتى جم بدوينة حلوة ورها بسطع فارح معلن كرسي بالكي فارح شعب غادر كرسي جيسا كعدانا فهد ياسين أكو جولستي هلوهم محشر ذا ها أنا مالك أسيت ما وابلن إلى هيك حنقول هي galgala guursa gabdhayna galgalaan si ahaan kuray xara gabartiinana guurmo gasho gumaatihiin xabaad la weynay ka dhalatay gal jacel samoway ka dhalatay gabartayda galmudug iyo hirshabeel xaquu dambe in lagu yiraa carabka laga jaraan qaba oo yiraa habarta ayda heed meesha xaalim maxamed gahad ma maqlaysi gabarta ay la dilay yiraa habarta ay carabka laga jaraan qaba oo dawladnimada saasay ku jirtaa xasugaysi حالا سوغا دولد نمد كو تال ماانتو كو دوران محايتا غبرتادي انت لدلا لغيري نمان كيد دلايا لغيري واحدن بي ليهن مالشال اسا شادوي لغي دوسيها واركيس يا اللي اسلام يغاور من نفال مرمي قودا مسلما جيري قودا ورسيد تكري او دقالم ورسيد تكري تكري حق بيكو سعطا حق يكو دقالم هايسا بل فير صدن مليون اتوبيو صدن مليون تكرينو واللح مليون والا سوق بالله حقا كو هيرنا يا اللي اسلام يغان gal jacel samo waliga ma dagaalamin waliga raka ma dhimanin ragaan hawiyaha ka dhimanay kuma jiri jirin xamar raga xuray kuma jirin raga tigray saara kuma jirin hawar gudri ab goolan baad ku deen jirteene geerida dhadhamiya ha geerida dhadhamiya waa macaantee waa la dhimanay dhulka un baa la gali geer goobad dhimo ha dhimanin geer quureed ya allah islaam ya qaan billaah aleek waad ma dhibteen naftaad ma keenteen warnadbaaye geel un baad ilaalinaysiin geel geelin boqol ma gaare
جيرين بغل مجاري حباد لو نمن حوغلي فجر تل حباد لك دارات كسيس حمر لك تات كل فطي كسناي كسوك ومات صور نقنن حاد اقو بقيسين فرماج محتوني ان فرنا مرمي قول مدوكو كو ويرا مرمي هرسيالو كو ويرا مرمي هيرانو كو ويرا بربحة سنجيات دينا واسيسا قطة قماشة وريا شارك رابلة دمور مغليسين مشارحين تينا من كينانا لليه محيطة مشارحين وإلى ليه شن يتوان الناتين والله فاصل على وراوة واحنا خجر عن زجر محويني عينا يعني مدارة تين إلا وحل عايباتين إيقاني دل نعس نمدين وريا إساق ويس حري ودن كيسة واكنا محيطة حتى إسكسة ترحيلة دات كماشة محيطة وغرحة اللي باتوكو هاي وردات كغرحة كوها إسكسار إسك ترحيل إسكسار إسكبوري ماذا حكا كمي جد إرد هذا حراء عيدما مذيري السميسة فرماجه حرام عدي دوفان كوصو لسنا حمرك نمت كوها هيميا حرام كارتا يهود كان شاربا دير لإسكا سارا هديك الله هدو بديارة إنين كاسد ولا ماركن حيران ديارة دا هويري ديارة مهور بيران كوالا جزاي مهور قل دلد بير مكبح دا بير كعاركو قويس برالا موسي موي قل دلد بير مكبح دا يا الله إسلام يا خان نل دارو دبير دارو دي قال دل بابا كأبو أم أبي كان ورطة إسكب الدا جد إيه قال دل ما بير كبح دارو كبر أصلاً حسن شيخ شريفة كدي اللي نفتاع يا عبد الرحمن عبد الشكور وأنا كوجيهين كام أقل يرى نيجا سياسة كسوق الشواي هذا جاكت هدي وطنك كأنت كسوق عبد الله شيخ شريف شيخ أحمد كوكان شرفت الله كأغادة شرف اسم ذا الله ذا مال يهود يهود شاربها يهود له إسكت تكمش أنا الدم باجن وفار يهود وفاركو كالجرم فاشحن لي